ra-iisul wasaaraha xukuumada federaalka ah ee soomaaliya xamse cabdi bare yuwofduu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada ner york ee xarunta qaramada midoobe oo ugu qeybgeli doona kalfadhiga todobaatansagaalaad ee golaha guud ee qaramada midoobe halku dhiga sanadkan kalfadhiga golaha loo dhanyahay ee qaramada midoobey ayaa ku saabsan in cidna laga tegin oo si wada jir ah caalamka ugu wada shaqeeyo horumarka iyo sidoo kale nabadda xaqiijinta horumar waara iyo ilaalinta sharafta bini-aadinimada jiilka maanta iyo sidoo kale kan mustaqbalka ra-iisul wasaaraha xukuumada federaalk soomaaliya ayaa ka hadli doono sida qorsho uu yahay doorka muhiimka ah ee qaaradda afrika ee dejinta adinjiayaasha caalamiga ah iyadoo si gaar ah xooggan loo saari doono ahmiyadda nidaamyada kala duwan oo aas aas u ah hilitaan nabad iyo sidoo kale horumarwaarta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa la filayaa inuu kaga faa-iideysto kulanka toddobaatan sagaalaad ee qaramada midoobo kaga qeybgalaya xaaladda soomaaliya iyo etoobiya san dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha al-shabaab ee ka dagaalamo bartamaayo koonfurta soomaaliya horumarka iyo sidoo kale nidaamka ka jira soomaaliya ra-iisul wasaare xamse cabdibere ayaa intuu shirkaas uu joogo sida qorshe uu yahay wuxuu kulandacoeyo kala duwan la qaadan doonaa madaxda halkaas ka soo qaybgeli doonto si uu ugu xog waramo xaaladaha ka jira soomaaliya iyo sidoo kale daneeyayaasha soomaaliya oo halkaas kulamo u kula yeelan doono sidoo kaleeto arinta xoogga uu saari doono sida la filaya ayaa ah arrinta soomaaliya iyo itoobiya laga dhursugi doonaa khudbadda ra-iisul wasaaraha uu jeedi doono iyo waxyaabaha uu ku hadli doono deeqjk sabt v mqdisho sohla jaanqaad shirkadda talesom maxmel waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisa kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal sochial midiyaha kula daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo